Soomaaliland waxa ku soo badanaya dhalinyaro nafta isdhaafinaya kuwaasi oo durufaha nolosha ay ku adkaadeen. Hude Xuseen ayaa degelkeeda Facebook waxa ay ka soo gashay muuqaal toos ah iyadoo asxaabteeda ku wargelinaysa inay isdileyso. Hadaba maxaynu ka ogaan karnaa sababaha ay inantani nafta isku dhaafinaysa iyo durufaha ku kalifay waqtigan xaadirka ah inay adduunka iskaga tagto. iyadoo waliba gacanteeda sababsanaysa muuqaal toosana kaga jirta barteeda Facebook. Dabagal aynu arrintaasi ku sameynay ayaynu warbixinteena ku soo koobi doonaa. Qoraallo ay kaga dardaar werinayso nolosha waqtigan xaadirka ay ku jirto iyo duruufaha ay wajahayso ayay maalmihii ugu dambeysay ku qoraysay Facebook-geeda. Waxa ay gubtay dhammaan agabkii ay wax ku soo baran jirtay iyada oo sheegtay inuu waxba uga tari waayay Soomaaliland koobii aanay ay ku cabi weyday. Mid ka mid a qoraallada ay kaga faalloonaysay waxbarashadeeda ayaa waxa ay sheegtay inay waddo cagaag badan oo qodax badan u soo martay. Duruuf adag oo harraad iyo gaajo leh ayay wax ku soo baranaysay sida ay qoraalkeeda ku sheegtay. Markii uu midhadhali lahaana waxa uu uga goyn waayay Soomaaliland gudaheeda waxba. Qoraalkan oo ay maqaal uga dhigtay maxaa ii tarteen iyada oo waxbarashadeedii weydiinaysa su'aashan ayaa waxa ay ku soo gebagabaysay buugtan jeclaayo waxba ima aydin tarin. Kadib markii ay in maalmo ah soo waday qoraallada ay kaga dardaar werinayso nolosheeda iyo duruufaha waqtigan xaadirka ah ku xeeran ayaa waxa ay go'aan ku gaadhay inay nolosha isdhaafiso. Waxana ay soo dhigtay qoraal ay ku wargelinayso asxaabteeda inay dunida iskaga tegayso qoraalkan oo u dhignaa. Isbeddel weyn ayaan ka arkaa jidhkayga, maskaxdayda iyo dhammaan dabeecadahayga. Anigu uun isma doorine wax kasta oo hareertayda ka dhacaya waa isbeddeleen. Jidka aan ku socdaa waa waddo qodax badan oo cagahaygii way dhiig baxeen. Dhagahayga guuxiyo qaylo ayaan ka maqlayaa, haddana meel deggan ayaan joogaa. Waan selelaa oo habeenkii hurdada ma lidi karo, waxaana aan ku suganahay xaalad xun. Shaarica ayaan taaganahay hadda oo gaari ayaan sugayaa inuu ijiiro, balse dhammaantood waa ay iga bayreen. Macasalaama duniyey, ayay ku soo koobtay qoraalkeeda Hude Xuseen. Intaasi kadibna muuqaal ay u yeeso ayay barteeda Facebook-ga ka soo gashay, kaasi oo si toos ah halkaasi uga baxay. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.